السلام عليكم waxaa ugu dambeyn soo gaaray gantaaladii ay markaasii Iran ay u soo turtay dhanka Israa'iil dhulka gumeystaha Yuhuuda saacado daqiiqado ka hor ayay gantaaladaasi sida roobka oo kale waxay ugu soo daateen dhulka ay markaasii ay gumeystaha Israa'iil ay ka tariyaan halka sidaasi oo kale boqolalkaas ee droneska ama gantaalada la sheegayo in qaarkood Mareykanka uu dhaxda u fadhiistay sidaasi oo kale waxa la soo warinayaa waliba Al Jazeera ay soo warineysa in wadanka Urdun ciidamadooda cirka iyagana ay soo rideen qaar ka mid ah diyaaradahaasi droneska oo ku sii jeeday dhanka Israa'iil iyagoo markaasii lala yaaban yahay waxa Urdun iyada soo geliyay maadaama diyaaradahaasi droneska ama misilka aysan dhankeeda ku socon laakiin ay u muuqato in ay caawinayso Israa'iil inaysan gaarin droneskaasi ay markaasii Iran ay ku soo tuurtay si walba ahaatee dronesyadii ama misiliska ama gantaaladii ay soo tuureen Iran waxay intooda badan ay ku dhaceen gudaha Tel Aviv caawa Tel Aviv waxaa ka jiray kala orod iyo kala yaac qof walba oo ku nool dhulka Yuhuuda waxa uu dareemayay rucbi ee yacni iyo meel uu galo ayuu waayay halka dadka falastiiniyiintana iyagana ay u soo banaan baxeen inay arkaan jabka ku dhacaya dadka Yuhuuda muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Qudus oo aad arkaysaan gantaaladii ama droneska oo sida roobka kale ugu sii hoobanaya dhanka Tel Aviv walibana waxay muujinaysaa dadka falastiiniyiinta ah in ay ku dhiiran yihiin muuqaaladaasi aad u jeedaan gantaaladaasi xoog u socda inay muuqaal ka qabtaan sidaas oo kale waxaad arkaysaan dadka falastiiniyiinta oo aad u soo banaan baxay si markaasi ay u taageeraan yacni Iran gantaalada ay u soo tuurtay dhanka Israa'iil wali waxaad arkaysaan sidaas oo kale in gantaaladii ay ku soo dhaceen meel ka mid ahaa goobihii ay dadka falastiiniyiinta ay degnaayeen ee daanta galbeed ka mid ah waxaa sidaas oo kale arkaysaan gantaaladii oo sida roobku kale iyagoo xawli ku socda ku soo dhacaya magaalada qaybo badan ka mid ah kanna waa muuqaal dadkii falastiiniyiinta oo iyagana isku soo banaan baxay oo u dabaal degaya gantaalada ay soo tuureen Iran waad u jeedaan dadkii falastiiniyiinta iyo dadka carabta oo dhan aad u soo banaan baxay oo markaasi fiirinaya ama ku dhawaaqaya Allahu Akbar gantaalada ay Iran u tuurtay dhanka Israa'iil si walba ahaatee caawa Israa'iil waxaa ka jira walaahow aad u weyn oo ciidankoodii waxaa la geliyay taxadar badan ayay galeen sidaasi oo kale shacabku waxaa loo sheegay in yacni nidaamka difaaca boqolkiiba boqol uusan awood u lahayn in gantaalada ay soo tuureen Iran ay markaasi ay qabtaan sidaas darteed shacabka Yuhuuda caawa waxaa lagu amray inay godadka ay galaan haddiiba ay sida wariirigu kala noqon karaan ama ay jiir ay noqon karaan inay meel uun isku qariyaan halka dadka falastiiniyiintana iyagana ay markaasi ku dhiiranayeen inay banaanka soo aadaan oo ay arkaan sida gantaaladaasi Iran ay soo tuurtay ay wax u xasuuqayaan dhanka kale ee golaha loo yaqaan Knesset ama golaha markaasi wasiirada dagaalka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in dhulka hoostiisa meel ka mid ah inay markaasi shir ay ku lahaayeen saacadihii ay gantaaladaasi ay hawada ku soo jireen waxayna hadda ay go'aamiyeen in Iran ay jawaab culus ay siiyaan waa Israa'iil waxa sidaas leh waxay yiraahdeen oofaarka Netanyahu iyo xertiisa waxay go'aan ay ku gaareen in Iran jawaab culus la siiyo saacadaha soo socda dhanka kalena Mareykanka isagana Joe Biden iyo xertiisa waxay u fadhiisteen shir oo markaasi ay kaga arinsanayaan weerarka Iran ay ku qaaday dhanka Israa'iil caawa Tel Aviv meel la kala seexdo ayaa la laasan yahay Tel Aviv caawa ayaa dooli iga dhiga ama jiir iga dhiga ayaa ka socda si walba ahaatee xitaa oo farka weyn Netanyahu xaaskiisa isbitaal ayaa lala cararay oo dadkii dar alle ayaa rucbi isaga dhacay dhanka kale wadamada kale ah Ciraaq Lubnaan iyo Urdun ayaa waxay ku dhawaaqeen in hawadooda ay xirteen maadaama Iran ay gantaalo ay u tuureyso dhanka Israa'iil maadaamana ay dhici karto maalinta berita ama saacadaha soo socda in Mareykanka iyo Israa'iil ay weerar ay ku qaadaan
دنكا إيران إن شاء الله يدنا وحين سوق دونا وحين دعو دونا أو كما هر دعو دونا سوى الباهاتي ولي تلابيب أما لولك يهودا أي مركاسي حوق أي كوهستان وحاكو سعودا قنتالة داسي أو سيد الروب كوكلة ودا أي مادام أي بقلال أي حاين سيد أركيسان dadkii ayaa waxay ku diiradeen in muqaalo ay ka duubaan gantaaladaasi yaacni sida roobka kale ugu socda dhanka ee Tel Aviv sidaasi oo kale difaaca Israa'iil ee xagga hawada iyo gantaaladii ay Iran ay soo tuureen ayaa caawa waxa la sheegayaa in ay hawada ay ku cagwareejinayeen oo gantaaladii Iran ay soo tuureen waxay awood ay u yeesheen in nidaamka difaaca Israa'iil ay ka hoos baxaan isla markaana ay dhulka si tarab-taraba ugu dhacaan waliba iyagoo waxyeelo badan geysanaya een halkaasna waxa ka muuqata nidaamka difaaca Israa'iil iyo Mareykanka ay ku faanayeen een oo ay lahayeen ilaa ay boqolkiiba 65 ama 70 waxay awood u leeyihiin inay qabtaan gantaalada ee missileska iyo droneska laakiin caawa Iran iyaduna waxay soo deysay boqolaal diyaaradaha si droneska iyo missileka iyadoo markaas ku soo wajahday dhanka Israa'iil Israa'iil ilaa ay hadda lama xaqiijin inta markaas gantaal ama drones ay ku soo dhacay een maadaama xilli dambe ay tahay insha Allah wixii ka soo kordha oo warbaahinta caalamka ay xaqiiqda ay ogaadaan gaar ahaan Al Jazeera wixii ay soo hesho ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa maadaama warbaahinta kale ee reer galbeedka iyagu waxyaabaha ay soo gudbinayaan ay aad u faafreeyaan insha Allah wixii ka soo kordha caawa halkan ayaan idin kula soo gudbin doonaa hadii Israa'iil iyadana ay jawaab degdeg ka bixiso weerarkan Iran halkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa وحسن عثمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته